Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan wanaagsan idilahaantiiba saaxiibayaal ku soo dhawaada warbixin idinka ayna deganada Soomaalidu dagtay caalamka intiisa kale oo si toos ah idinkaga imanaya studiyaha koobaad ee televisionka Star ku leeyahay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland warka waxa idin la socodsiinaya aniga oo ah Cabdirashiid Maxamuud Maxamed qodobada aad daawadeel ku maqli doontaan warkayga inta ay xilli tabantani socotana waxa ugu waaweyn shirkadda dahabshiil ayaa agab caafimaad ku wareejisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa shaacisay 25 kiis oo cudurka COVID-19 ah oo ku soo biiray tiradii hore ee laga helay cudurka COVID-19 gudaha Soomaaliland samafale Cabdimalik Sheekh Muuse Cooldoolo oo xukuumadu dhawaan xurriyadiisii u celisay ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si diiran loogu soo dhaweeyay. Waxaan warbixin idin ka diyaarinay xaaladda kalluumaysatada magaalada Berbera oo sheegay in kalluunkii badda uu fogaaday. Dawadiyal qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada warkayga kuwada ugu door karoon leh. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan oo inoo soo socdaba intaynaan u gudagelin. Ku soo dhawaada qadar adeega bulshada ah.